هدف كسو اللي بعد قيبتي اللي بعد فريكوينسها عن كسو قال ان قيبتان كومولوتيف فريكوينسي ديستريبيوشن انا كسو قال ان كومولوتيف فريكوينسي ديستريبيوشن اسنا وحو وحي نقون دونتا قيب كلا او ادي اد او فلسيد قيبتي هراي او قابنين او كلا اي ايضا او قابنان دونتا هدف ان شاء الله مركا ارهادين ايسو ديتا لغو سيو ديتا لادا لغو سيو كلاسي دا انت كلاسي او كلا قيب سنتو laba lagu sheego intervaladeeda intay yihiin saddex lagu siiyo frequency-heeda oo lagu dhaho radio cumulative frequency distribution kale raad markuu lagu dhaho aad iyo aad ay u fudan doonta cumulative frequency distribution kale saa u raad soo wax kala ma sameyn doontid insha Allah waxa sameyn doonta in class-ka previous class-ka ayaa waxa ku dari doonta the next class waxa ku sii dari doonta samkaasi the next class waxa ku sii dari doonta the next class illa at ka gaari doonto class-ka ugu hooseeyo ay ka gaari doonto isku darka saas oo kala ah class walba class-ka ku xiga lagu daraayo ayaa waxaan dhihi doonaa hadaba cumulative frequency distribution aan dhihi doonaa hadaba isagana sidaan ayuu noo sheegay oo waxaan u dhahaynaa hadaba CFD cumulative frequency distribution is the sum means the sum means the addition of the class like this of the class and all classes below in it in a frequency distribution class can frequency is the class kale next class frequency is plus next class frequency is all isku dartay ayaa waxaan dhahayna cumulative frequency distribution example the following table ka soo socda shows wuxuu ku tusaa the frequency ama noqnoqodka of hair colors mida badda tinta hair colors for a population sample calculate xisaabi CFD cumulative frequency distribution ka xisaab hadda wuxuu noqon solution these are the frequencies no these are the classes the first class the second class the third class the fourth class four classes are here frequencies first frequency second third fourth cumulative frequency la muxuu noqonaa wax kala ma sameyn doonto these are the four colors of hair brown tirada dadka ee tintoodu ay tahay brownka waa 15 people waa 15 qof ayaa hadaba population sample-ka tirada dadka ee brown hair color waa 15 people black hair number of people having black hair is 20 people number of people having blonde hair is 6 people number of people having red hair is 2 people cumulative frequency am no qolama cumulative frequency am no qola 15 kan series u soo qaado marka hore waxba ka bedel 15 ka series u soo dhigo 15 plus 10 25 right here 25 plus 6 31 plus 2 is 33.